waxa magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyay furitaanka shirka dhuusamareeb 3 oo la filayo dhawaan inuu halkaasii ka furmo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayaa ka warbixiyay sida ay wax u socdaan iyo diyaar garowga ugu dambeeyay ee shirka iyo halka uu marayo. Halkan kala hadlayna waa magaalada hadda galmudug ee dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madax sarsare oo Soomaaliya ah. Shalay Toole waxaa magaalada dhuusamareeb yimid ama galmudug caasimadeeda yimid wafdiga kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayay madaxweynaha Hir Shabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayay madaxdaas oo dhammaan waxay ku sugan yihiin magaalada dhuusamareeb. Waxaa loo soo dhaweeyey si aad u sarreysa oo deegaan ahaan iyo soo dhaweyn iyo amni ahaan intaba waxa weeya waxay xala ku baryeen nabadqab iyo ficnaan. Dadka reer galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqor iyo Cali Ciidba ay madaxweyne ku xil Cali Ciidba ay hoggaaminayaan iyo labada gole iyo shacabweynuhuna ilaa shalay waxay ku mashquulsanayeen dejinta iyo soo dhaweynta madaxdaasi. Waxaa iyaguna la filayaa inay goobaha soo socda ay ku soo biiraan oo ay yimaadaan madaxweynaha Puntland iyo wafdi hoggaaminayo Saciid Dani iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland halkaasoo lagu golleeyay shirkii awl lagu ballansanaa 15 bishan ahaa dhuusamareeb 3 marka wufuud sidaas u soo qulqulayaan shirka wuxuu noqonayaa ku talagalkiisu markii madaxda hadda naga baqan inay soo gaarto laakiin madaxda hore joogtay maadaama ay deegaankooda joogaan madaxweynaha Soomaaliya uu joogo madaxda kale joogta inay goorigoori iswara arkaan in haddii la sheekaysto haddii waa shir aan shisheeye uusan daadihinayn ama dal shisheeye lagu qabanayn Soomaaliya isku timid waxa la isku yimid ay yihiin wax la isku waafaqsay oo ah in wax si midaysa looga yimaado marka madaxda ama madaxweynayaasha ayaan howlahaasi u yaalin. Shalay ayaa waxaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo si ay uga qayb qaataan shirka dhuusamareeb 3 oo dhowaan la filayo in halkaas uu ka bilowdo. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcade, muqaal imaqalbaahiyaha City, magaalada Muqdisho.